marwooyin iyo mudan ayaale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa muddo gaaban ku hakaday magaalo madaxda jabuuti halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudan ismaaciil cumar geelle madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudan ismaaciil cumar geelle ayaa ku qaabilay maanta qasriga madaxtooyada wafdi ka socda dalka kuweyt waxaa la xusay maanta sanad guurihii afaraad ee ka soo wareegay xilligii la aasaasay akaademiga militariga ee aamiya ee ku yaala xarun goboleedka gobolka carta daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ku socda dalka turkiga ayaa muddo yaroo gaaban ku hakaday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee jabuuti kadib markii uu ka soo degay diyaaradda waxaa halkaasi kaga hortagay oo ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf xogeeyaha guud ee madaxtooyada mudane ismaaciil xuseen tani iyo sidoo kale danjiraha u fadhiya soomaaliya jabuuti iyo arrimo ilaaliyaha safaaraddaasi soomaaliya haddaba kulan gaaban ayaa dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kulankaasi waxa uu ka dhacay qolka marti sharafeedka ee ku yaala garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee jamhuuriyadda jabuuti intii haddaba kulankaasi gaaban uu socday waxaa laysla soo qaaday oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo habkii loo sii xoojin lahaa waxaana u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xogeeyaha guud ee madaxtooyada iyo danjiraha dalka soomaaliya u fadhiya jabuuti kadibna waxaan wareysanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya madaxweyne ismaaciilna halkan xeraan ku kulanay un sida caadiga ee danihi walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya unbaan yaan ka sheekaysanay wax badan oo hore noogu socday oon iska brief garaynin way jiraan xaaladda dalku ku sugan yahay iyo meeshaan u soconnay iyo waxyaabaha hadda taaganna waan ka brief garaynay madaxweynaha waa warbixin baan ka siinay xaaladda dalku sugan hadda maxaad nooga sheegi kartaa maaratan kadib markii xukuumad cusub lagu dhawaaqay aad iyo aad ay u fiican tahay xukuumadda way shaqo bilowday way shaqaynaysaa xukuumad tignokraada oo dalka meesha uu jooga hore uga dhaqaajin doonto inay noqotaan aad iyo aad u rajaynaynaa dalkana waxaa ka socda dadaal badan oo dib loogu wada xoraynayo oo nimankii nabadiidka ahaa dhibaatada badan ummadda soomaaliyeed gaarsiiyey maanta in deegaanadii gacantooda laga saaro howl ahaa socota guud ahaan ciidamada amisom oo ay ka mid yihiin ciidamada hiil walaal ee jabuuti ka tegay iyo kuwa soomaalida oo dhanba diyaargarow xoogle ayaa socda waxaana rajaynaynaa dalkuna mar dhow inuu nimankaa nabadiidka gacantooda ka soo wada baxo oo dowladda soomaaliya uu soo wada galo ummadda soomaaliyeedna heer u socota ayaan rajaynaynaa kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka ambabaxay garoonkaasi caalamiga diyaaradaha ee jabuuti isagoo u sii jeeda dalkaasi turkiga ku-xigeenka guddoomiyaha golaha xukuumadda ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkaasi kuweyt sheekh sabaax khaalid al xamed assabaax ayaa ku yimid maanta dalka booqasho howleed waxaa haddaba ku soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee jabuuti kadib markii ay soo gaadhay diyaaraddii ula socday garoonka caalamiga ee diyaaradaha jabuuti wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jabuuti mudane maxamuud cali yuusuf iyo danjiraha dalka kuweyt u fadhiya jabuuti faais bin mujbal al mutaari mas-uulkaasi waxaa la socday xogeeyaha guud ee golaha iskaashiga ee dalalka gacanka carabta labada wasiir waxa ay ku yeesheen kadib kulan gaaban qolka marti sharafeedka ee ku yaala garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee jabuuti intii kulankaasi socday waxaa laysla soo qaaday xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti ee dalka kuweyt iyo habkii loo sii xoojin lahaa waxaana u joogay danjiraha dalka falastiin u fadhiya jabuuti oo isagu ah rug cadaaga diblomaasiyiinta ku sugan jamhuuriyadda jabuuti
madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Giile ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi ka socda dalkaasi Kuwait. Wafdigani waxaa hoggaaminaya ku-xigeenka gudoomiyaha golaha xukuumadda ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Al-Xamed As-Sabaax. Wafdigan oo isagu ka koobnaa shakhsiyaad sarsare waxaa ka mid ahaa xogeeyaha guud ee golaha iskaashiga ee dalalka gacanka carabta. Haddaba intii kulankaasi uu socday waxaa la isla soo qaaday xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojin lahaa. Kadibna waxaa loo gudbay adeeqda dalkaasi Kuwait uu siinayo jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan $200 million oo dollarka Maraykanka ah oo lagu hirgelin doono 5 sano ee soo socda mashaariic ay ka mid yihiin la dagaalanka saboolnimada, dhinaca biyaha iyo korontada, sidoo kale dalxiiska. Kadibna waxaan wareysanay mas-uulkaasi isagu ah gudoomiye ku-xigeenka golaha xukuumadda ee dalkaasi Kuwait, isla markaasina ah wasiirka arrimaha dibadda ee isla dalkaasi, waxa uuna sheegay in booqashadiisani hawleed ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Annagoo og buuri jamhuuriyadda Jabuuti in ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo dalalkaasi carabta ah, isla markaasina amnigeyga iyo amniga dalalkaasi gacanka carabtuna uu yahay mid isagu xidhiirsan, waxaanan doonaynaa 5 sano ee soo socota in mashaariic dhowr ah aan ka qayb qaadanno hirgelinteeda iyo maalgelinteedaba, taasi oo ay ka mid tahay mashaariicdaasi dhinaca la dagaalanka saboolnimada, soo saarka dhinaca xoojinta biyaha, sidoo kale korontada iyo xoojinta waaxda dalxiiska. waxaanan uga mahadnaqayaa ayagu yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan xukuumadaba sida wanaagsan ee diiran ee aniga iyo wafdigii ila socdayba loo soo dhaweeyey. Kadibna waxaan wareysanay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isagu macno dheeraada naga siiyey waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday kulankaasi. waxaana inoo soo turjumay wariye Xasan Cilmi Xasan Buubu. madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait oo uu hirinayo xogeeyaha guud ee ururka iskaashiga ee gacanka maanta booqasho ayuu ku yimid Jabuuti. qaraar madaxweyneyaasha gacanka cadmeed ay waddamadaasi carbeed meel mariyeen ayaa maanta ay u socdeen, waxaana ay arrintu ahayd in la meel dhigo arrintaasi qorsheyntii shirkii hore, waxaana maalgelin loo raadinayaa arrimahaasi oo dhan, waayo booqashadaasi waxay tahay buuri wasiirku mid wax ku ool ah oo kaalmadaas mid muhiima oo jamhuuriyadda Jabuuti wax weyn u qaban doonta dhinaca la dagaalanka camal la-aanta iyo guri helidda, xagga biyaha, kooran ku filan dadka, saboolnimada oo laga baxo ayaa lacagtaa kaalmada $200 million oo dollar oo ilaa 5 sano la bixin doono. Waa amaah aada wanaagsan oo wax weyna u tari doonta dalka jamhuuriyadda Jabuuti oo horumarka dhaqan dhaqaale wax fiican u samayn doonta, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibaddu. booqashadaasina waa mid aada iyo aada aan ugu dirsanay, waana midhihii uu beeray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta la guranayo. waxaasoo dhanna waxay faa'iido u tahay dadweynaha reer Jabuuti, waxaana ay ka dambaysaa siyaasadda wax ku oolka ah ee waayelimo ee madaxweynuhu dalkeena uu doonayo inuu ku horumariyo mudane Ismaaciil Cumar Giile. waxaa la xusayay saakaasina gurihii afraad ee ka soo wareegay xilligii la aasaasay akadeemiga militariga ee Aamiya ee ku yaala xarun goboleedka ee gobolka Carta. munaasabadaasina waxa ay ka dhacday goobta sportiga ee cusub ee akadeemigaasi. waxaana inoo qaadaa dhigay faallada warkaasi Xasan Cilmi. munaasabada sanad guuraha afraad ee ka soo wareegay markii la aasaasay ciidankaasi Aamiya ee akadeemiga militariga saraakiisha lagu tababaro ayaa si weyn loo soo agaasimay oo ay u dhannaayeen xubnaha saraakiisha ee ku jirta dugsigaasi Academy Militaire d'Artois. sanad guuraan waxaa munaasabada daadahaynayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaa joogay wasiirka gaashaandhigga Xasan Dhara Luufane oo ay hareera socdaan taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida General Zakariya Sheekh Ibraahim iyo agaasimaha akadeemigaasi. salaanta calanka kadib waxa ay soo kormeereen
ciidanka ku jira akadeemigaasi qaybihiisa kala digdisan oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Dareer Ruufane ay salaan ka qaateen waxana halkaasii ay ku arkeen quruxda iyo qaabka ciidankaasi ay u dhisan yihiin iyadoo la og yahay inuu dugsigaasi akadeemigu yahay mid military oo arta laga dhisay 4 sano ka hor oo loogu talagalay saraakiisha ciidanku in ay ka soo baxaan waxana halkaasii uu ka warhelay ra'iisul wasaaruhu wax qabadka tababarada iyo arimaha ugu waaweyn ee dugsigaasi qaybaha kala duwan ee akadeemigu ay ka kooban tahay iyo wixii ku soo kordhayba ra'iisul wasaaraha oo uu hareer socdo wasiirka gaashaandhigga Xasan Dareer Ruufane ayaa waxa ay arkeen munaasabad si fiican loo soo diyaariyay oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqankuna ay ka mid ahaayeen xuska sanad guraha afraad ee asaaska akadeemiga oo maanta ay ka qayb qaateen saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka jamhuuriyadda Djibouti xubnaha golaha xukuumadda masuuliyiin rayid military iyo culimada diin isugu jirta iyo shicibka sharafta leh ee gobolkaasi buur ugul ee carta waxa kale oo halkaasii lagu soo marti qaaday saraakiisha gobolada dalka gudihiisa waxa hortaba hadal ka qaatay agaasimaha macadkaasi akadeemiga colonel maxamed ali obsiye oo ku nuuxnuuxsaday faa'iidada dugsiga iyo ciidanka inta ku jirta kuwa istaajerka iyo kuwa dufcada koobaad ee iminka ka qalin jabiyay aad baan idinku mahadnaqayaa inta aad nagu sharfiseen joogitaankiina anoo ka faa'iideysanaya fursadda sharafta leh anigoo halkana warbaahinta uga tabinaya hambalyo boogaadin kaliya laaba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koobaad oo u rajaynaya caafimaad qab iyo cimri dhar waxa kale oo aan u riyaaqay buu yiri in aan halkan ka hambalyeeyo ra'iisul wasaare kamil oo isaguna gartay inuu ka qayb galo maanta xuska sanad guur afraad ee aamiyaaga isagoo marnaba taageeradiisa aan nagala laaban mar walba mid kale waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo soo dhaweeyo wasiirkeena gaashaandhigga ahna gudoomiyaha ama wasiirki gobolka Xasan Dareer Ruufane oo aan si weyn ugu mahadnaqayo waxa kale oo intaasii uu ku daray colonel maxamed ali dhammaanba shicibka iyo guud ahaan saraakiisha ugu horeeyo general zakaria sheekh ibrahim waxaana dugsigan la og yahay akadeemigu inuu yahay mid hawl weyn u qabta ciidanka gaar ahaan saraakiishu oo ay ka soo baxaan qaybihii ugu horeeyana halkan lagu arkay waxtarkoogii generalka taliyaha guud waxaan u rajaynaynaa hambalyo kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi ee wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Dareer Ruufane oo isagu tilmaamay wax qabadka akadeemigaasi iyo in uu ka jawaabay baahidii loo qabay maalgelintaasi iyo sharafta karaamada badan ee aamiyagu ay qabanqaabiyeen waa mid aad iyo aad u heer sareeyso kadib markii ay howlgab noqdeen kuwa ka horreeyay laakiin dhalinta saraakiisha waxa ay keentay in batayogii hiil ee u horreeyay ee la geeyay Baladweyn ay garab galaan oo ay qaybtaasi ka mid noqdaan mid kale asaaska batayonka labaad ee hiil laba ayaa isaga qudhadiisu ay ka mid yihiin saraakiishaasi oo ay arseed u yihiin waxaana la og yahay aamiyaaga in tababar fara badan ay bixiso oo xagga dhalinta tababarada siinayso ay aad u fiican yihiin oo xagga ciidamada waxaana midda si soo raacda tababarada saraakiisha sarsare oo lala jaanqaadaya kuwa adduunka kuwaasi oo u door bido mar walba madaxweynaha jamhuuriyadda taliyaha guud ee sare ee ciidanka mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa intaasii ku daray hadalkiisii Xasan Dareer wasiirka gaashaandhigga in aamiya ay sii kordhinayso awoodda xagga tababarada iyadoo soo dhaweynaysa
ardayda saraakiisha ee dalalka degmada oo iyaguna halkan wax ku dhigan doona. Taliska guud gacanta arrintaasi ay ka geysteen iyo howlahaasi sidii loo hirgelin lahaa waan hambalyeynayaa kuwa tababarkaasi macallimiinta ka ah iyo intii soo diyaarisayba iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan aan ka tibaaxayaa Faransiiska iyo Maraykanka ciidamadooda taageerada ay na siiyaan ciidankoogu oo kuweyna ee tababaro u fidaya. Idinka saraakiisha mustaqbalka waxaad doorateen ciidan in aad noqotaan saraakiil la hubo oo geesinimo ay ku laran tahay. Waxaa loo baahan yahay ficil iyo geesinimo isku laran inaad la timaadaan oo qaranka difaacda hawsha weygmadan aad ka soo baxdaan. Dabadeed waxaa khudbad ka soo jeediyey munaasabadda lagu xusayay sanad guraha afraad ee ka soo wareegay xilligii la aasaasay Akaadimiga Militariga ee Amiya ee gobolka Carta. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Muhammad oo isagu sheegay qiimaha uu leeyahay akaadimigaasi difaaca dalka waxaana inoo soo eegay Xasan Bubu. Waxaad ogtihiin in maanta ay sharaf weyni tahay in aan guddoomiyo munaasabadda sanad guraha afraad ee Aamiyaga. Fursad fiican bay ii tahay inaan la kulmo dufcaddii ugu horreysay ee saraakiisha, kuwaasi oo noqonaya kuwii ugu horreeyay ee takhasusa ee ka soo baxa Akaadimi Militeer Aamiya oo matalaya qaranka Jabuuti. Dhinacaasi maxaa jirta madaxweynaha jamhuuriyaddu in uu isaguna niyad sami dheeraada siiyo oo kuwa ugu sarreeya saraakiishaasi ay ka go'an tahay in dhalintaasi ay caawiyaan ha ku ahaato xagga teknolojiyadda, tarbiyadda, tababarada, waxbarashada iyo arrimaha kale ee militariga loogu talagalay. Waxaana ay ka faa'iideysanayaan xeelad dagaal iyo waxyaabo badan oo ay dhammaan u dhisan yihiin ciidankaasi ha ku ahaato jirkooga iyo moraalkooga oo ay aad u fiican tahay. Dufcadda u horreysay maanta aynu u joogno ee saraakiisha ah ee soo baxday Akaadimiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo waxtarka iyo agaasinka halkani ka jira sida fiican ee tababarada ay u siinayaan. Anoo weliba intaasi ku daraya buli ra'iisul wasaaruhu taageerada hagar la'aanta ah ee wadamada aanu saaxiib ka nahay inay la garab joogaan. Anoo weliba xukuumadaha na garab galay u mahadnaqaya hay'adahana la socda qaybta militariga ammaanka iyo nabadgelyadana nala socda ee markaas si joogto ah qaranka u caawiya. Waxaa kaloo aan iskaashigaasi jecelahay inaan tahniyadeeyo. Intaasi waxa uu ku daray ra'iisul wasaaruhu in aan dhinac ka wada joogsano oo mid aan ka wada nahay joogteynta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada iyo wixii dal walba uu yaqaya. Reer Jabuuti wiil iyo gabadh, akaadimigan intii lagu tababaray waxaadna tusteen geesinimo iyo wanaag inaad u haysaan niyad shaqada militariga. Akaadimigana meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku boorinayaan in aad qaranka u adeegtaan qalbigan aad ku haysaan nabadgelyada iyo wanaag falka ciidanka iyo adeegidda qaranka iyada oo ku horreysiinaya danaha gaarka ah, danaha wadajirka ee qaranka. Ciidankana waxaa la og yahay in faral ay ka tahay badbaadada iyo ummadda reer Jabuuti adeegidooda, waayo ujeedada u dambeysa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa weeye inaanu wada ahaano adeega qaranka. Kuwa sii wata tababarada ee ku jira akaadimiga iyaguna inay ku guuleystaan ayaanu rajaynayaa, buu yidhi. Howlaha u yaala iyo tababaradaasi iyo qalabka cusub ee loo dejiyey inay la qabsadaan. Kadib khudbadahaasi laga soo jeediyey munaasabadda lagu xusayay sanad guraha afraad ee ka soo wareegay xilligii la aasaasay Akaadimiga Militariga ee Aamiya ee gobolkaasi Carta, akaadimigaasi oo wiiridaha u furay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Umar Geele sanadkii 2010-kii. Haddaba waxaa loo qeybiyey shahaadooyin 22-kaasi askari oo iyagu u soo dhammaaday tababar ay ku qaateen akaadimigaasi. Dabadeedna waxaa kadib markii loo qeybiyey ay mas-uuliyiinta halkaasi joogtay ay u qeybiyeen shahaadooyinkaasi askartaasi u soo dhammaaday tababarku. Dabadeedna waxaa iridaha loo furay xarunta cusub ee dhinaca isboortiga oo iyada laga hirgeliyey akaadimigaasi, waxaana gacan ka geystay
hirgelinta xaruntaasi iskaashiga militariga ee dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu talay askartaasi ugu soo dhamaaday tababar ku galoomo. Kadib askartaasi ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay tababarada ay ku qaateen akadeemigaasi oo halkaasi mas-uuliyiinta hortooda ku sameeyey. waxaana ka qayb qaatay tababarka dhalintaasi saraakiil sarsare oo iyagu ka tirsan ciidamada dalka Marook, sidoo kale ciidamada Faransiiska, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda Jabuuti. Orodyahanada xulka qaran ee orodada ayaa maanta ku soo laabmay dalka kadib markay guul horley ka soo hooyeen qaybtii 12-aad ee horyaalka carabta ee lagu magacaabo cross country iyagoo koox ahaan baxay qaybta koowaad, waxayna soo hooyeen 5 biladood oo mid ay ka mid tahay dahab. waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey xogayaha guud ee xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Gohar Xamedu, gudoomiyaha xiriirka Jabuuti orodada mudane Maxamed Axmed Sheekhu, iyo shakhsiyaad kale, sidoo kale bulshada rayidka iyadoo ka kala timiday xaafadaha kala duwan ee magaalada madaxda Jabuuti. kadibna waxaan wareysanay orodyahanada iyo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada mudane Maxamed Axmed Sheekhu. horta mahadnaq qaba waxa iskale wasaaradda sportka iyo dhammaystiran sportka, laakiin si aad iyo aad ayaan u dadaalnay maadaama aan soo wadan laga wada orday oo guulo fiican laga soo wada wayey. waxaan iloobi karin laakiin koronaalkayga Maxamed Jaamac oo isagu igu dhinaca aadiisi diray oo iga bixiyay qarashkii oo dhan weligiiba maanta igu horreysay aadiisi aan kusoo shaqeeyey shaqadii aan kusoo shaqeynay insha allah waan guday. waxaan kaloo salaamayaa sheekho oo isaguna si fiican noo soo dhaweeyey aadiisi nagu yimiday, iyo wasiirka dhalinta iyo sportiga aad iyo aad baan wada mahadnaqaya, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad u salaamaya. aniga salaama barakaadana magacaaga saacin gulan waxaan ku mahadcelinayaa orodka dbdsn baa soo baxay. waxaan leeyahayna mahad u celinayaa presidentka Maxamed Sheekh dhalinka ciyaaraha xasan budul baa madaxweyne Ismaaciil Umar Gilaayan u mahadnaqayaa. waxaan leeyahay kaalin fiicanna soo baxay, waxaana rajaynayaa saasi ka fiican ina soo bixi doono insha allah. wallaahi shucuurtayda aad iyo aad bay u fiican tahay maanta, waa farxad fiican baan ku faanfaanaynaa oo meel kasta cirkuna wakaa noo daay. maanta 4 reer Jabuuti waa taariikh oo soo wada baxday 1, 2, 3, 4 iyo gabadha iyo qofkii labaad soo baxday, waa weli wax la aragtay. guusha waxaa iska leh aadana ku hanineynaa madaxweynaha wadanka Ismaaciil Umar Gelle oo 1 socotarkii cali suuc furay, waa deuxième génération premier génération ayaan lahayd, deuxième génération waa kuwan injineerkii oo soo bediyey cross country. waa farxad madaxweynaha iskale maxaan u siinaynaa dee wadna salmo soontarka uu sameeyey iyo deuxième générationka maanta soo gashay meesha, dee taa wax ka weyn aan uma arkayde maanta. dadweynaha reer Jabuuti oo iyagu ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada madaxda Jabuuti ayaa si diiran u soo dhaweeyey orodyahanadaasi guusha ka soo hooyey qaybtii 12-aad ee horyaalka carabta ee lagu magacaabo cross country. waxaana inoo qaada dhigaya faallada warkan iyo wariyaha Xasan Cilmi Xasan Bubu. orodyahanadani biladaha dahabka maarta iyo lacagta u soo hooyey dalka waxaa sharaf weyn ay u keeneen ummadda reer Jabuuti oo maanta u soo bannaanbaxday araboorka caalamiga oo ka hortagtay dhallinyartaasi oo si qurux badan u soo dhaweeyey. yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo looma kala hadhin, siba dhalinta u bataane cayaaran ayay ku sharfiyeen. mas-uuliyiinta qaarkood ayaa halkaasi joogay, waxaana ka mid a madaxa bulshada rayidka Cabdulqaadir Balax Shixin oo noo sheegay in dhalinta uu ku faraxsan yahay guusha ay ka soo hooyeen Sanca. waanu garab joognaa madaxweynaha dadaalkiisii weyan, wasiir badal uu mahadsan yahay marnaba ilaa uu meyna sheekhana sida xoogga u saaray orodada. waxaasi oo dhanna waxaan ku soo koobayaa oon leeyahay hambalyo atleetkeenna reer Jabuuti ficil iyo geesinimo ay muujiyeen halkaa ka sii wadaan. Balax waxa uu yidhi dhallinta mar walba waanu garab joogananaa bulshada rayidka. soo dhaweynta waxaa joogay maanta xogayaha guud ee wasaaradda dhallinta iyo ciyaaraha oo uu garab joogo gudoomiyaha laanta orodada ee Jabuuti Maxamed Axmed Sheekho.
goor waxa uu shaca ka qaday maanta inay tahay maalin weyn oo farxadeed oo ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta atleetka ama orodyahanadeenii caalamiga noqday. Waa guul, waa taan sugaynay, biladay noo keeneen. waxaad ogtihiin 38-kii Axmed Saalax waxa uu noqday horyaalkii u horreeyey, kadibna way isa soo daba socdeen tartamo badan. Maantana waxaynu taagnahay waqti wanaagsan oo dhalinta orodyahanadeena yar ee mustaqbalka kor u qaaday calankeennii iyo sharaftii dalka. waan garab joognaa wasaaradda dhalinta ciyaaraha, haddaanu nahay annaga iyo sheekho iyo guddida ciyaaraha sida u dhayiinba waxay taageero weyn u fidinayaan buu yidhi. dhalinta oo qalbiga aanu u dhisayno, intaasoo dhan waxa aabba ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo leen hambalyo. xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul iyo wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa la kulmay shataasi dhalinyaro ee orodyahanada iyagu u soo hooyay dalka guusha, kana soo hooyay horyaalka dalalka carabta ee ka qabsoomay magaalada Sanca ee dalka Yemen 6-dii bishan aynu ku jirno. waa kan Xasan oo inoo soo eegay faallada warkan. dhalinyarta soo badisay ee guusha horyaalka caalamiga ka soo hoysay magaalada Sanca waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul oo uu la joogay wasiirka warfaafinta iyo boosaha iyo isgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon. dhalintaasi ayay u muujiyeen farxad iyo hambalyo, waxaana wehelinaya dhalinyartaasi soo guuleysatay guddoomiyaha laanta orodada Maxamed Axmed Sheekho iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. waxoogaa ayaa la sheekaystay si farxad leh ayaa halkaasi ay wasiiradu u taaniyadeeyeen oo ay u hambalyeeyeen. dhalintana waxay u sheegeen in halkaa ay ka sii wadaan oo waxay ku dhiirigasheen inay mar walba dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay garab joogto oo dhalinteenna ay la doonayaan halkaa iyo meel ka sii sarreysa in guulaha sidaasi ay uga soo hooyaan. sida laga warqabo Cabdi Cabdillaahi waxa uu yahay ninkii kaalinta koowaad soo galay abaalgud lacageed ayaana halkaasi wasiirku uu gacanta ka gashay. wiilkaasi kaalinta labaad ayuu soo galay Cali Xasan Bahdoon ayaana lacag iyo hadiyad intaba isugu daray oo si qurux badan u halbalyeeyey. gabadhani bilad lacageed ayay soo qaaday meeday Daqshan, waxay tahay sabaaq cilmi gaboobe hambalyo ayaa si weyn loo yidhi, iyo Ibraahim oo nimiyiga laga soo qabtay ah oo si qurux badan u caymada oo isagana hambalyadii ka qayb qaatay lacago ayaa la wada siiyey orodyahanadaasi. dabadeedu xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul iyo wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa iyagu ku hambalyeeyay dhalintaasi guusha weyn ee u soo hooyeen dalka. waxaan jeclahay horta inaan hambalyeeyo dhalinyartani maanta guusha noo soo haysay. waa wax lagu faano sharafaad waddanka u soo berisaan, dadaal baad keenteen, marka in la hambalyeeyo tahniyadeyo waad gudatiin. waxaa kaloo u baahan la hambalyeeyo kulley oo u qalma wasaaradda hawsha soo qabatay iyo federaasiyonka ururka sportka Jibuuti oo haddana bartay inaan markaas aan sugno bilado oo maanta weyno deewaan waan sidii doonaa maalin insha allah, laakiin ma iman istaas kulleydii dadaal badan baad keenteen. dhalinyaro baa tiwriddii ayuunu niga horeeyaa insha allah guul kale oo badan yaa niga rajayna waa ni ducayna. annaka waa farxad haddana noo ziyaaday runtii dhalinyar shooyinkii dhaweed naga tegay haggan federaasiyonga ay hogaaminaysay inay maanta gibigooga oo dhan la soo noqdeen medaayo la soo noqdeen guul la soo hoydeen annaga waan aad baan ugu faraxsannahay. waxaana guushan annaga dhiirigelinaysaa inaan baritoolana si kasii fiican aan ula qabanno federaasiyonga iyo iyagaba ta kalena inaan annagu aad iyo aad haddeedna nala sii socono. mahadaan waxaa iska leh madaxweynaha oo mar walba ku dadaalaya inay dhalinyartu iyo sportiguba inuu
sare kaco oo meel dheer gaadho ecole sportitude-ka ka soo baxdeen waa fikrad uu isagu lahaa oo maaliyaddii iyo dadaalkii oo dhanna meesha wala geliyey horta de farxaddan waa farxaddiisa isagaan aan ka leenahay de hambalyo isagaana ka leenahayna de felicitation ka leenahay mudhihii shalay aada beertay waa ka maanta geedkii baxay maantana waxaan ka helnay shicibka reer jabuutina iyo weliba dhallinyartana waa tusaale weeyaan inay noqdaan dad sidiina oo kale oo aaminsan inayna meel gaari karayaan. Daawadayaal, intaasi waxay inoogu dhan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Warka caawana sida aad maqlayseen waxay kala qayb qaatay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu. Intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan iga tagayna amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.